ما دام قف سك مشاهد أت إن أدبرتها وواجبة مركا هاي إنه وجرت هل كان فاسأل أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون هل كعلم اللي ويدين شري سؤال أهل الدين جاء نيك جرنا إن الشيكة اللي ويديه أو بيكعب كل ويديه أو حوي أوك اللي ويديه هي إن هل كاسينات مركا حيابها أن أتك ولا يابي وحكم ده ماشي سكول دي يتشام عليه فرنانش ده يرد فرنانش ay maanta furan yihiin laguna baranaya kan cidda ku baranaysaan ay tahay arday awliga jirta ninka rajo ka qaba inuu dib u qabsado waxa weeye aqalkiisu waxa weeye waa hooseeya aad iyo aad waxa weeye maangaabnimo waxa weeye barti u dambaysay maan odhan karaa kuraastan oo kale hadda waxa ku qoran shaabadii hebelka qaranka waa ku taala waa ka baxsan waxa weeye faatixa kaga waa inaan saarin waxa weeye waa keeneen shaabadii yari waxay ku soo buufsadeen هل كان عندكتين؟ وقت أردد أردع عبر سنة وحكبر لسنة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، لما يوحي صدان هذا يرى نقاط النية، يصدنا وينوه ريل، ولو جب جب معلمك كلا بحنا حي صدى تنتهي ذكرى. sina banaanku ilo taagan yahay waqtiguna waa iska kulul yahay waxaan idin ka rajaynayaa oo haddaba aan idin ku ogahay oo dee fahamka ee baabixiye sharax inoogu filan waa qaadana marka aad bay ii farxad gelinaysaa raggii dhabal masterka ahaa halkan jaamacadaha dhiga jiray inay maanta baranayaan qoriga dhishikaha ama W85 kaa baranayaan waxyaabaha aadka loola yaabo waxaa ka mid a oo cajaa'ibta badan meesha sida noqotay oo aada u jeedo ardayda lagu ogaa qalinka ay baranayso maanta qoriga qalin waxa weeye muddo badan bay waxa weeye baranayeen wax ku soo manfacsanayeen marka qori weye laba mitiidin idinkuo ardayda ku kala ku nool dhulalka kale isku gradeba ma tiidin waxa weeye qalin iyo qori garanaya weyaan labada dhanba waa kaa jiri karaa wey marka innaga waxaa inoo joogta haddii alla ku rumiya waad garanaysaa waa sunna in la barto waa minidiin hadda waaba kasii xag jirtaayo maadaama de qof iska mujaahid aa tahay inaad barataa waa waajiba marka waxaa inoogu jirta halkani fas'alu ahla dikri in kuntum laa taclamuun halka culimada la weydiin jiray su-aalaha diiniga ah ninkii garanaya in shiikaha la weydiiyo oo beekaabka la weydiiyo oo waxa weeye ogki la weydiiyahay inaga halkaas aynoo tahay marka waxyaabahan aadka ula yaabay waxaa ka mid ah meesha iskuulladii iyo jaamacadihii furnaan jiray arday u furnaan jiray ay maanta furan yihiin laguna baranaya kan cidda ku baranaysaan ay tahay arday awliga jirta ninka rajo ka qaba inuu dib u qabsado waxa weeye caqligiisu waxa weeye waa hooseeya aad iyo aad waxa weeye maangaabnimo waxa weeye barti u dambaysay maan odhan karaa kuraastan oo kale hadda waxaa ku qoran shaabadii hebelka qaranka waa ku taala waa ka baxsan waxa weeye faatixa kaga waa inaan saarin waxa weeye waa keeneen shaabadii yari waxay ku soo buufsadeen halkan ay dhigteen waqtiba ardad arday cabursan wax ku baranaysa intaan ka baxsanay oo dhowdida geynay baan hadda waxa weeye wixii wax ka gedisan ku baran oo raganimo dheeraada weye maa faatixa iyo waxa weeye walaalow kaka kuma aynaan keenin laakiin cadowga halkan jooga ee manhajyada dhigi jiray intaynu bacino banaanka geynay waynu waxaynu raalli ka nahay ku baraano waa wax aad iyo aad loo mahadiyo wey marka waxaan idin kula dadaalayaa wixii cilmi ah eebe waxa weye wax kanaga bara inaan bixiyo idinkuna ardayga hintin baa la siiyaa 17% isagaas kale inaad raadiso qoriga wuxuu yahay dalka soo saaray tiiradiisa nooca u dhacayo qaabka loo adeegsanayo waxaasi adag ku taalaa aanu halkan assembly and disassembly kugu baraya cadowga hadhow saad ugula dagaalami lahaydna waa kugu baraya banaankaasi aad tegaysaan waxa weeye shiishkii waa hagaajinaysaan waa saxsaan halkan haddeer waa magaaladii laascano dhexeedi wey waa heli karnaa inaynu meelaha la aadno dehawdka iyo la tago laakiin sababtaan uga tegi weyna waxay tahay waxaan rabnaa inaad hore furmaan ka gashaan iyadoo sideedaas idinkoo baranaya hadda xabadi yeedho horaad kaga biirasa difaaciyada tigasaan idinku wixii la idin baray
garanay marka waa ku yar dheeraaday een waxaan insha Allah isagana u yeeraya macallinkii bixin lahaa een xisada labaad een marka waa mahadsantiin inaad hawsha tan sida uga soo baxdaan baan idin rajeynayaa assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh ah bismillaahir rahmaanir rahiim een dowlad arkaysan oo mutaqaana casharada een bartankoodii baan ku jiraa een qoryihii oo dhan waan soo dhameynay een haduu ilaahay idmana qoryaha inoo harsan waxaan filayaa een RPG-ga iyo sniper-ka labadaas baan raacinaynaa taktiigiina waxa weeye een badankiisa waynu qaadanay marka dhalinyarada si guud waxaan la hadlayaa dhalinyarada een waxa weeye reer lascaanood ama reer SSC nin walbaaba ha diyaar garoobo tababarka soo xaadiro oo muxuu ahaa tababarka ha qaato een isdiyaari cadow guun ah baa ina haysta oo raba inuu muxuu hadhu keenay inaga barakiciyo nin walbaaba ha isdiyaari nin walba waxaan ka codsanayaa oo maaragtay aad u faraa in muxuu ahaa waalidiinta lagu khasbo oo sanka lagaga tolo inay qoryo galaan een anaguna waxaan idiin haynaa aniga iyo een macalin Cabdiraxmaan een waxa weeye wixii tababar ahaa waa in siinayna een si hagar la'aana cidna lacag naguma siiso cidna muxuu ahaa abaal kagama rabno dadkayaga iyo dalkayaga nuu halgamaynaa een waxa weeye diyaar garow waxaan rabnaa inaanu idinka soo saaro commandos iyagu mar iyo calas qaruur mar iyo calas ay noo keeneen anagu waxaan rabnaa inaanu soo saarno niman commandosa oo waxa weeye diirta een nimankan tababarka aanu siinaynaa aad arkaysaan waxa weeye jaamciyiintii iyo muxuu ahaa dhakhaatiirtii iyo muxuu ahaa dadkii macallimiinta ahaa oo wada sports ah oo ninka ugu yari laba mitir uu ka boodi karo marka hadda tacliinta haddaanu gelinno iyo maaragtay tactiga iyo hubka haddaanu barana waxaanu ku rajo weynahay oonu hubnaa oonu ku kalsoonnahay inay cadowga meel saarayaan Soomaalilandna waxay u tahay quusgoyn marka 3,000 in ka badan oo dhalinyaro ah oo wada commandos ah oo reer lascaanood ah ay soo baxdo guul iyo gobonimaan idin rajaynayaa waxa weeye insha Allah waxaa inoo ballama inuu nin walbo gaashaan qaada uu tababarto hub uu gato waxa weeye cadowgeennana aynu muxuu ahaa meel saaro assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh